shirkadda dhismaha qormeeye Construction Company ayaa maanta waxay si ballaaran uga qayb qaadatay ololihii nadaafadeed ee laga hirgeliyey degmada 23 Kameeye siiba xaafadda Falluuja oo ka mid a degmada 23 Kameeye magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ay horkacayaan guddoomiyaha degmada 23 Kameeye iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda dhismaha qormeeye Construction Company oo halkaasi hadallada iska daba qaatay ayaa waxay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay ololaha nadaafadeed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle isku keenkeenay halkan. Runtii waxa weeyaan waa war farxad leh, innagoo bulshadii isku tashatay, annaguna aanu ka mid nahay bulshaweynta waxa weeyaan maayirka ajiibtay uu maayir ku dhawaaqay, annagoo maalintii labaad ay noo tahay. Aad iyo aad baan horta waxa weeyaan arrinkan u soo dhaweyneynaa. Halkan waxaan ka farayaa kolley aan uga soo jeedinayaa bulshaweynta inay hawshan oo kale sii labalaabaan oo qof walba wuxuu hayay inuu kaga qayb qaato. Waxa weeyaan bulshadana waxa weeyaan waxay noo ah wadooyinkii bay naga xidhan oo dhagaxan baynu ku xidhnaa, waxa weeyaan qashin baynu ku xidhnaa. Shaygu waa minadiin weeyaan, ma aha bulshadu waxa weeyaan hadday wax gurigaaga markaad hagaajisay hortiisa na inaad hagaajisid weeyaan. Intaad gurigaaga marmar dhigaysay hadday hortiisa dhagax aad dhigtid, waana caadooyin ay Hargeysa iska yeelatay. Iyagoo marka hore wadooyinkii nagu yara yihiin baynu dal dhagaxaan, guri kasta dhagax baa horyaalba. Magaalada Hargeysa oo fiirsada, guri kasta dhagax baa laga hortaga. Mid waxaan leeyahay shirkadaha guryaha markaad dhistaan dhagaxaanta ka horqaada, midna waxaan leeyahay bulshada waxaan leeyahay guri kasoo dhistaan dhagaxa alleen dadka ma dhagax tuurayna, dhagaxaanta la iska hagaajiyo oo waxa weeye qashiga la iska hagaajiyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Annaguna waxa weeye wixii qalab aanu hayna waanu idigu deeqnay. Markastood ololaha tiin shirkadda qormeeye Construction Company waxay heegan u tahay bulshadeeda in la shaqeyso. Runtii annagoo guryo qurux badan u dhisna, horteedina hadday fool xumaato waxa weeye mushkilo. Marka waxaanu doonaynaa guryaha quruxda badan u dhisayno horteedina inay wanaagsanaato oo magaaladii magaalada bilicla ay noqoto, magaalada maayirka uu sheegay ee cagaara inay noqoto inay u baahan nahay. Horumarka iyo oo taariikhi ah oo maalin farxad weyn inoo leh waa maalin ka mid a maalmihii uu asteeyey maayarka caasimaddu inay noqoto maalmaha ololaha nadaafadda. Waa maalin qarankan iyo bulshadan qiimo weyn u leh. Waa maalin uu maayarku ku dhawaaqay madaxweynaha qarankuna taageeray oo uu dhaqan geliyey. Waxaynu ognahay qiimaha ay yeelatay markuu maayorku arrintan soo jeediyey, soo dhigay, madaxweynuhuna uu ka qayb qaatay oo ku taageeray. Waxay noqotay maalin qaran bay noqotay. Waa maalin mar kasta iyo maalin kasta aynu diyaar u nahay. Waa maalin si gaara noo ahoo gooni noo ahoo si gaara iyaduna noo taabanaysa. Waa maalin maanta degmada 23 Kameeye ay gaariisu abaabishay oo ka baxsan ololihii guud ee caasimadda gaar nooca iyadana oonu ku xasuusano. Waa maalin aynu ku xasuusanayno oo taariikhi ah maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliland. Dhinaca kale, qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda qormeeye Construction Company iyo shacabka ku dhaqan degmada 23 Kameeye ayaa waxay u mahadnaqeen si ay uga qayb qaadatay shirkadda qormeeye nadiifinta degmada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: yaa sida maqanaysa shirkad waliba u shaqaynaysa ay dalkeeda wax ugu qabanaysa dadweynaha. Dadweynuhuna way kala jiraan, waxa weeyaan dadna way iska hurdaan, dadna way shaqaynayaan. Marka waxa weeyaan shirkadani waxa weeyaan iskaashatadana way ku jirtaa gaadiidka maroodi jeex laba meelood bay ka shaqaysaa. Marka waxa weeyaan gaadiidka iskaashatada gaadiidka maroodi jeexna way ku jirtaa oo dhinacaasay ka shaqaysaa. Marka ay iskaashatooyinku ay shaqaynayaan, shirkaduna gaar bay u shaqaysaa, xaafadan ay degantahay uga shaqaysaa. Marka gaadiidkii cagaftiiba waanu dhannahay qormeeye Construction. Marka waxa weeyaan maanta oo aan shaqa jirin baanu is abaabulay dadweynihii ay isu soo baxeen gaadiidkaasi. Waanu waxaan ka mid ahay guddoomiyaha gaadiidka qormeeye. Marka meeshii shaqa ka jirtaba waxa weeyaan waa tagay oo iskaashatada maroodi jeexay gaadiidka ku jira baabuurtani ku jirtaa. Waa 150 gaadhiba ayaa dooxa ka shaqeeya maalinta loo yeedho. Waxaan ka tirsanahay xaafadda degmada 23 Kameeye, gaar ahaan xaafadda Falluuja. Maanta annagoo halkan olola ballaadhan ku qaadayna, aad iyo aad waxaan halkan uga soo dhaweynaya salaam iyo bulshooyinta meesha isugu timid. Ugu horeeya guddoomiyaha degmada Cabdilaahi Xasan, oo uu ku xigo guddoomiyaha xaafadda Yoonis Sheekh Xumar, oo uu ku xigo shirkadda qormeeye.
مركا انت كلا بشدو دنا ادانو سلاميا انا غو احان وحن كغا قيب قادنينا مانتا انا وحن دلدو لبا دلدو ان با حافده كديسن ميدي وحا ويان 200 دمر او وخ ليرا دمل دلدو دمل با ليرا ميدنا رمود با ليرا 180 دمر 380 كي دمر ها با حافده كونياشيدا مانتا كاول غليني وانا كشقينيان حافده يدنا وانا كشقيسنينا عيدنا ما شقينينا انا غي سباب لي ايا لو تلا غلاي لكن لحي سدو بلامان نير ولبو كسوتا خيلغا وي سوتا اريمهن رغا شيخين ايو توغو دارين وا تاو ددا تاو دونين ان واخ لا لغا قبطانا وا تاو ددا bayirkeen qaaliga ah ee ina wax la qabsano ee farmadan wali ee ina wax la qabsano u baahan ayaan salaamaya horta assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh laakiin wax kale oo badan la sii badin maayo waa la hadlay dadka waa la arkayaa inuu xafadaha jabiyay waa la arkayaa wada xuma inay nahayso tana maalintii ay xashiishka dadweynaha tahay waxaan ka hadlaynaa xashiishka goobtii ismaalaha haanti lagu guri lahaa malihin xafad walaa xafada kale hor dhigta lambar كو حافظه وحاسو حشيشه وحاسو دباتاي واهان لان حافظه حنقولي انت اسليد انت اسو معلومات كسو بحو انت اسو حنقولي فري حد لي بان هان ميل حشيش كسارا لهيني سومالي لان ما جرتون حافظه يدا هين قلب كلمات كلي ودوين كي غران وابا خيداي ميل مدو باي لهداي حبلهانا لا غا لايا موبلدا لا غا قاتا وها ويهان دباته بدن با حافظه يدا هيستا اما حنقولي دولت هان هاكرتا اما انو انو دبي دحي هاني دد دان يرا بانو ناي دد waxaan ku wariyay maxaan hayay maanta hadii aad idinka dhalay aan de hanti badan lahayn baan waxaan noogu daran horta xashiishka maanta xashiishka noogu daran iskuulka caruurtu dhigaato hareerihiisa ay taala wadooyinku yeela bar walba xashiishku meel walba xashiishku horta uu nooyaa haan baanu doonaynaa haan xashiish oo meel walba la dhigaynu doonaynaa maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan wararka bulsho hargeysa qoonmaal islaam e fatwa ma qabtaa waydiimo diini ah ما دونيسا موبيل كاغا إناد كبرتو عشرة ديني أه أو أف صوماليا إسلام إي فتوى وحاد كيليسا فتوى ديني أه تفسير حديث فقه سيرو لغن كسوبن دعوين سوقر فتوى أما إسلام وندر هل شن إبر maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo maxamed ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadiyado kale oo qaali ah sida mobile wifi geel ari dahab lacag iyo internet bilaash ah hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab kaga shubo e-dahab xidig hal eber hal afargees nasiib wanaagsan